daawadayaal kusoo dhawaada caalamsida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambeel kufur. Wararkii ugu dambeeyay, dowladda Kenya oo weji cusub u yeeshay kiiskii badda, weerar culusna kusoo qaaday madaxweyne Farmaajo, isla markaasina sheegtay in dagaalkooda uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. hase yeeshee dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed aysan dagaal kala dhexeyn. warkii ugu dambeeyay daawadaysaan wasiirka arrimaha gudaha ayaa xulsoon oo ka dhex dafan tahay mushaarka ciidamada qalabka sida oo aada loo badiyey. dowladda Kenya ayaa weji cusub u yeeshay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, una rogtay dagaalka kula jirto maamulka madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Soomaaliya ee ka arrimaya Filla Soomaaliya, ayaa warbixinta lagu yiri. xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Kamau ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ee ku sheegay in Kenya aysan wax dhibaato ah kala dhexaynin shacabka Soomaaliyeed, balse ay dhib isku qabaan maamulka Filla Soomaaliya oo arrimi madaxweyne Farmaajo, isla markaasina ay dagaal xooggan kula juraan maamulka madaxweyne Farmaajo. waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Farmaajo uu ku guuldareystay inuu qiimeeyo hadafyada ka dhexeeya labada dal oo walaalaha ah, waxaana siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxa ku wajahayo oo ku qeexay mid aan cudurdaar lahayn, hase yeeshee oo ah nin aad u madax adag, ayuu yiri xoghayaha wasiirka arrimaha dibadda. muranka badda waxaa soo agaasimay hoggaanka Soomaaliya oo ku guuldareystay inuu qiimeeyo waxa ka dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. maalgashi badan ayay ku sameysteen dalalka Soomaaliya iyo Kenya, dadka Soomaaliya nagama soo horjeedaan, ayuu yiri Kamau. maxaa yeelay waxaa naga soo horjeeda oo keliya madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee shacabka Soomaaliya waan wada shaqaysanaa, waa wada degannahay, mana naga soo horjeedaan, ayuu hadalkiisu dhigayaa. sida uu sheegay Kamau, Kenya waxay door bidaysaa wada hadallo, hase yeeshee Soomaaliya ayaa sanadkii 2014 go'aansatay in kiiska geyso maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee marka magaceeda loo soo gaabay loo yaqaano ICJ. Kamau ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto inay u ololeyso wada hadallo ay la gasho Muqdisho madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in isfaham waaga uusan saameyn doonin wada jirka nabadeed iyo shacabka Soomaaliya iyo Kenya, hase yeeshee ay wada noolaan doonaan weligood. waxaan weydiinayaa maamulka Farmaajo inuu joojiyo madax adeega, ayuu yiri Kamau, oo sheegay in socdaal uu dhowaan Muqdisho ku tagay xoghayaha maamulka arrimaha dibadda ee Kenya, ninka lagu magacaabo Ababau, oo uu astaan u yahay sida ay Kenya uga go'an tahay inay la shaqeyso Soomaaliya, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo uu fahmi laayahay. waxa uu sheegay in waqti dheer ay qaadan doonto in kiiska go'aanka laga gaaro, balse marka ay dhacdo ay Kenya taxliilin doonto kadibna go'aankeeda shaacin doonto, ayuu yiri. hase yeeshee wasiirkan oo laga yaabo inuu sina uu hanjabayo sina uu maaragta u faaninayo maamulka madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa gabi ahaanba arrintaasi gacanta ku dhuftay oo dhahay wax wada hadal badda oon ka galayna ma lahan. ummadda Soomaaliyeed gabi ahaanba waxay taagan tahay badda Soomaaliya inaan wada hadal laga galin, hase yeeshee oo keliya maxkamadda cadaaladda ayna kala saari doonta. hase yeeshee go'aanka maxkamadda ayaa la filayaa in sanadka dambe Juun ay soo baxayso, markaasina dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku qanacsan tahay xataa haddii la dhaho badda waxaa iskala keenaya. dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeymo culus u jeeday hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, isla markaasina uu khilaafkii aad u sii xoogganaa maamulka galmudug dhisidiisa ayaa cidka isku shareeraya, hase yeeshee waa la kala sadbursanayaa, waa la iscariirinayaa, waa la is-eedaynayaa, hase yeeshee khilaafka uu sii xoogaystay. wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan dhuusamareeb ayaa soo bandhigay heshiis hoose ay horay dowladda Soomaaliya ula gashay hogaamiyaha sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, isla markaasina ay ku tilmaameen hoggaanka Ahlu Sunna inuu yahay nin iska hadlaya. waxa uu sheegay iyadoo la badbaadinayay galmudug Ahlu Sunna, laguna heshiiyey heshiis ka kooban 4 bog si loo dhiso galmudug loo dhan yahay, ayuu yiri wasiirka. heshiiskaas ayuu sheegay in Ahlu Sunna shuruud ka dhigtay in xildhibaanada la dhisi doono laga siiyo 35 xildhibaan, iyadoo la fiirinayo danta galmudug ay dowladda ogolaatay, ayuu yiri heshiiskaana aan wada galnay. hase yeeshee ninkan ayaa waxyaabo kale iska soo qaatay hoggaanka Ahlu Sunna. sidoo kale waxa uu sheegay in hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay baraha bulshada ku baahiyeen warqad caddaynaysa in 89 xildhibaan ay galmudug laga siiyo 35 mudane, balse aysan jirin cid ka dafirtay maadaama loogu iibsaday midnimada galmudug, hase yeeshee aan u ogolaaday 35 mudane inay ku lahaadaan xildhibaanada.
waxa uu wasiirka sheegay ama ku eedeeyay hogaamiyaha ahlusunna inay isbaaro u dhiganayaan hanaanka soo xulashada xurista xildhibaanada cusub ee maamulka galmudug oo loogu fadhiyo odayaasha dhaqanka ayna isku dayayaan inay carqaladeeyaan galmudugta midaysan islamarkaasina ay caqabad xooggan ku yihiin maamulka ahlusunna waljamaaca. Hogaamiyaha ahlusunna ayuu sidoo kale ku eedeeyay inay warqad dacwad ah u gudbiyeen beesha caalamka iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay xadgudub ku tahay qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiir Sabriye. Warqaddaas ayuu sidoo kale ku sheegay inay ku qorneed in weerar la doonayay in lagu qaarijiyo Sheikh Shaakir oo uu ka dhacay xafiiskiisa iyo qodobo kale oo eedeyn ah. Arrimahaasi uu sheegay inay iyaga la yaab ku noqotay, islamarkaasina dacwadaasi ay la yaab ku noqotay markii ay baraha bulshada ku arkeen. hase yeeshee, xiisadda galmudug ayaa ah mid aad u sarreysa, islamarkaasina 3 bil iyo jajab ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre soo xirxirayay inay dadkaasi nabad ku noolaadaan, ayna wada dhistaan galmudug midaysan. hase yeeshee, imanka ayaa dib u sii furfuranaya. haddana waxaa dowladda iyo maamulka ahlusunna ay isku tafaxeedan yihiin in halkaasi ay fooda isku saaraan dhanka siyaasadda iyo heshiis la-aan. dhanka kale, mushaarka ciidanka dowladda oo la kordhiyey iyo Khayre oo ka hadlay haddaba arrintaasi oo aad farxad gelisay ciidamada qalabka sida gaar ahaan kuwa baahan oo iminka marmar $100 helo marna aan heli jirnay, mise hadda ayaa la ansixiyey. Golaha wasiirada ayaan ansixiyey in $200 Mareykanka ah bil waliba ninka askariga ah taleefankiisa ugu soo dhaco AFC Plus oo laga soo abaabulay ama si xisaabsan ugu soo baxaya bangiga. golaha wasiirada ayaa shalay aqlabiyad leh ku meelmari cod aqlabiyad leh ku meelmariyey kutalakaga miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020 oo dhan $459.5 million oo dollarka Mareykanka ah, taas oo laga dareemaya amid miisaaniyadda ugu badneed ee dowladda heerka gaartay. hase yeeshee, sanadka la soo dhaafay aad ayuu yaraa, kaskii kasii horeeyay wuu kasii yaraa, iminkana $459 million ayaa la leeyahay. haddii sanadka dambe ay sii joogaan, waxaaba laga yaabaa $1 billion oo dollarka Mareykanka inay afka ka xirto dowladda federaalka Soomaaliya oo daqligeeda caalamka la yaabo islamarkaasina sheegay inay aad u korortay. kororka ku yimid miisaaniyadda 2020-ka badankeeda waa mushaar loo kordhinayay ciidamada qalabka sida oo askari waliba uu heli doono mushaar dhan $200 Mareykanka bil waliba. ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kulanka guddoominaya ayaa u mahad celiyay wasaaradda maaliyadda oo hogaamiyo Bayle oo miisaaniyadda 2020-ka ku soo dhammaystiray waqtigii loogu talagalay dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeyay kordhinta dakhliga dowladda iyo golaha wasiirada iyo iyaguna ansixiyay miisaaniyaddaasi. waxa ay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan, waxaan u soo jeedinaynaa inaan ciidankeena kadib shaqadii dheeriga ahayd shaqo dheereed ee dib u habeyntii inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilo la sii wadi doono, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo halkaasi ka hadlay kulankii shalay uu dhexmaray wasiirada iyo asiga. mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in miisaaniyadda 2020-ka ay ku sifaynsan tahay hiigsiga iyo horumarka dalka, ayna muujinaysa dowladda hanaan qaaday oo ahmiyaddeedu tahay ammaan iyo adeeg marka dalka deynta laga cafiya ay sii kordhin doonto oo balaayiin dollar ay gaarsiin doonaan, ayuu sheegay. ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ballan qaaday haddii arrintan aysan ku sii socoto dhaqaalaha dalka uu sii kordhin doono, islamarkaasina miisaaniyadda aad u sii kororki doonto si aan hore loo arkin ba weligeed, hase yeeshee ciidamada qalabka sidane mishaarka loo badin doono. miisaaniyadda dowladda waxa ay korortay 274% tan iyo markii ay xukuumadda talada ay qabatay uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. golaha wasiirada ayaa sidoo kale aad ugu farxay shalay miisaaniyadda uu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda ee dalka Mr. Bayle, islamarkaasina ay aad ugu farxeen. hase ahaatee, ciidamada qalabkii sida ayaa iminka la leeyahay bil walba $200 ayaa la siinayaa. hase yeeshee, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dhahayay haddii ay miisaaniyadda sii badato mishaarka waa loo kordhinayaa, taas ayaana waajibkeeda tahay in ciidamada qalabka sida ee difaacaya ee banaanaha taagan quraxda taagan ee isku dhigaya qaraxa si toos u soo socdo, hase yeeshee $200 ay ku filnaan karin, hase yeeshee la rabo in aad loo badiyo. halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan subscribe saar gumbeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay xiiso leh oo ka mid noqo Calan Sida tiimka halkan ka mid ah.